قدومية محكمة سريج مرود سومال لان ايه تهبروسو حدي حمنا كترسان باهد كرسور كي وسارد الديغان كي سبدل كعمل دا قدومية محكمة سريج احنا قدومية قد عدالة مرود سومال لان آدن حاجي علي أحمد أيا مانتا توبروسو حري ستيديون حمنود ويسوكو جيرا كرسوريال كرسوريال كحيغانو حيرالاليال قود يسدوياش وسارد ديغان كي يقبل لدى دلك سراكيل كسعودي عيدن كبوليسك يحمنا كترسان جامعة هرقيسا قدوميها واحا حريتان كتوبرك كو هليني وسيرك وزارة ديغان كي اسبدالك عمرادا مروى الشكر حاجي اسماعيل باندري قدوميها جامعة هرقيسة دكتور محمود يوسف موسى يحمرك الوكا سعودي حايله بحنية توبركن وحنالك عسكا هاللي قدوميها محكمة سريع جمهورد سومالان يو سيرك وزارة ديغان كي اسبدالك عمرادا شكر حرير باندري يحمرية كليكا سوقيب قلي توبركن يو دمان تدبا كوديرادي مهمد وقرصور كلي هاي aniga maanta kullay ba mar walba anaga waxay nootahay marka aan horumarnaba ama aan horumar dareenaba inaan wasaaradii horumarinayba intii anaga farxad gaar ah in gelisa sababtoo maanta intii halka dhameystay 18 joogtay maanta waxa aan ognahay inaan garabkayaga tiin garabkayaga taagantiin saddexda gobol ee ka kala timadeen inaa saddexda gobol si wanaagsan oo qurux badan ugu adeegi doontaan kaysaskayga la kulma ee ay tahay imaartay daryeelka aynu maanta door joogteen seenu daryeelayna inuu uga reebayno dadkan maartay ka ganacsanaaya siyaasada sharci darrada uga ganacsanaaya iyo ilaalinta deegaanka oo dhanba maanta waxaan maleynayaa kooraskan kooraska qiimo badan Soomaaliland ma soo maray waliba anaga wasaaradeeda sababtuna waxa weeyaan waxa dabada loogu bixi lahaa Uganda loo tagi lahaa Ethiopia ayaa maanta halka ku qaatay 8 casho intensive ayaa ku qaatay waxaan halka ka muujiseen inaa aatihiin dad maanta u diyaara inaa ay ka shaqeeyaan wasaaradahan nala shaqeeyaan situation waxaan isleeyahay maanta iyagana ilba u furmay aad iyo aad qiimo badan oo ah sidii ayagu ku dhawdo dadaalkii u sii laban laabi lahaayeen oo u sii muujin lahaayeen sidaynu la socono deegaanku waa nolosha halka ugu muhiimsan weeyaan marka ummadu markay dhulkeeda cunto ee ay deegaankii cunaan ee maxay heeday dhirti baabado ee xayawaankii la dhoofiyo ee ay hijroodaan xayawaanada halka ku noolaan jiray 4 sano kor 30 sano kor ee libaax lahaa wax kasta laa way hijroodeen wadamo kale galeen wixii survive hanti qaliye bay naga guushay wixii ugu qaalisanaa insaanku haystay baa guuray dabeedna dad qallalan oo deegaankan qallalan u eeg oo banan cid la taagan oo aad ka naxaysid fiisikalkooda markaad eegto ayaa isku soo haray marka deegaanku waa sababta marka hay'addii waddanka ugu sareysay garsoorka imika professor buul ma ku dhooyay maalintii koowaad ee wasiiradu noo keentay ay tiri waxaan doonaynaa number 1 talaabadii koowaad aan kula tiriyay waxa ay university of hargeysa tago waayo maadaama jaamacad ka yimid tababarna la bixinayo hooygii jaamacadaha in la tago waa taa maanta ay nolol ku qaadan wadamaan military lahayn oo industrial lahayn oo aan macdan qodanin oo aan shidaal qodanin oo nolosha ugu fiican ku nool anigu waxaan ugu baaqaa Soomaaliland inaynu dhinaca u kacno greenland dhinacaas waa dhinaca greenka waa inaan greenka u kacno difaanta waayo haddana dhaqaali haynin oonad capacity haynin oonad resource ki haynin oonad human resource ki haynin khayraadku mararka qaar ku bay dadka gubaan cares ku noqdaa mar buu noqdaa kers wadamada gubto wadamo badan baa laga qaxaa imika wadamo shidaal helay dagaalaha ka dhaca wadamo kuwa kale way islaayaan macdan baa laga qolaa deegaanka gubta dhuxul dhagax baa la soo saaraa waddanko dhan ma buluud garoob waa la sumoobaa maca dadka ma dha in la darso weeyaan ma green baynu noqonaynaa 4 billion baynu wadan ballaana baynu haysanaa beeraynu ka dharki karnaa dhulkaynu green ka dhano dhaqaa shaqaabuur waynu ka samayn karnaa waa inuu su-aasha isweydiiyo wadan cusub baynu dunida ku soo biiraay وهما هو سهل كورسوين كان يوحن انفارمنت كي يوحن لحيره دد با موده يا شقا يرو فيدو اسك ساسيت بوتورتو دد كو هايستان وا نولش دد كو يي دد كي دينا عاد ديغان كو دقاقاي وا دد كان نولش في عاد دوريدو كنو دد كي دينا عان كلو دقاقاي اندستريلايزيت ورشدي رير غل زيد غارين ما انت يا يد كريلي وا كون سو اكسوس كريي ايشي ييو هند ييو ودمدان باي ودا كيرو هلكاسا لغا شقاي هلكاسا دركا لغا سو سارا هلكاسا دوب لوغو دوفيا مخاي او كينين way diga arkay waa duu bulsh sharciga abarteen ama waxa abarteen maanta oo aan horo dalkeena looga sameen jiray ama loogu dabaqi jiray ina abarteen maanta qaabkii ah oo dabaqi lahaydeen ee u maxkamadayn lahaydeen ee u fulin lahaydeen waxa rajaynaya dad badan oo kala fara badan
ina bari doontaan arintaa gabagabadii waxa halkaasi shaada sharaf lagu gudoonsiiyay ka soo qayb galayaashii ka soo qayb galay tababarkan Cumar Yuusuf Bulshi TV Hargeysa.